السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسر دوا ذا هور ماركت تي في أو برامج كل دون أدقو برتين وحن جونا مناسبة دا عيد الفطر جا وضد بدنا عيد دبل دقيان مقالة دم تورنتو يجودهان دل كان كندا مسلمين بدنا يا مساجد كان دنكي جا حدا أه كتو تبتي أكبر الله أكبر لله الحمد جزاكم الله خيرا. The Imam is here, mashallah. The Khatib is here. Before we start the prayer, inshallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. salaad ciida iyagoo markaasna isugu hambalyeynaya ee munaasabada ciida ciidan ayaa waxay ku soo aadeysa xilli ay muslimiinta ee badankood feejignaan ku jireen kadib weerarkii ka dhacay dalka New Zealand hadaba qaar ka tirsan dadkii salaad ciida halkan ku tukaday ayaa horumarka TV la hadlay soo dhawow magacaaga iyo dabcan munaasabada farxadda ciida assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhammaan muslimiinta oo dhan ciid mubaarak waan tabacleyna maanta waxaa ku ciidnay si bashbasha barwaaqe ah ummadda muslimiintaan waxa u rajaynayaa sidaas islaamida waana maasan tahay oo tahay ciid wanaagsan dad kale oo badan ayaa halkan ku tukaday oo munaasabadda ciida oo isugu hambalyeynaya dabcan munaasabadda ciida waxay farxad dadku la farxayaan ama farxadda ay ku qaybsanayaan maadaama bishii barakeysan ee ramadaan ay soo dhammaysteen si nabada ilaah ku soo gaarsiiyey inay u dabaaldegaan maalintan ciida ayaa isugu hambalyeynayaan munaasabadda ciida sidaa darteed kuwo badan ayaa dabcan horumarka TV la hadlay waxayna markaasi ay dabcan isugu hambalyeynayeen munaasabadda ciida soo dhawow ciid wanaagsan kullu sana waytum tayyibin antum bisihha wa sa'ad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan u hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak khaasatan waxaan u hambalyeynayaa jaaliyadda soomaaliyeed ee kanada toronto waxaan leeyahay ciid mubaarak farxad ku ciida ciidan ciideeda ilaahay nabad iyo barwaaqahayd ku gaarsiiyo ummadda soomaaliyeed oo soomaaliya jirtana waa u hambalyeynayaa waxaan leeyahay dhib ka jiro ilaahay idinka qaado asalaamu calaykum waraxmatullah waalaykum asalaam dabcan waxa uu ka mid yahay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka ee federaalka ah ee soomaaliya dabcan waxauna ka mid yahay dadkii maanta kala qayb qaadanayay ciida munaasabadda ciida dadkan ku nool magaalada toronto bal soomaaliyana dabcan mar dhowa kugu dambeysay iyagana maxaad ciida farxadda la qaybsanaysaa ama fariina u diraysaa waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed ee soomaaliya joogta in mataqaana ciidan ay ku ciidaan farxad dhib badan baa waddanka soo maray sanooyinka ugu dambeysay ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dhibkaa naga saaro taana waxay u baahan tahay dadaal badan oo laysla wada qabto oo soomaalida dibadda joogtay ku nool iyo soomaalida gudaha joogtaba inay amniga ka wada shaqeeyaan waddankeenna maanta wuxuu u baahan yahay waa amni amni haddaana helna waddankeenna waa barwaaqo cid walba ayuu kaafiyaa cid u baahan inay dibadda joogto ma jirto markaa loo duceeyo wax kaloon dhihi kara ma jirto waa tahay waa maadsan tahay daawadayaal kuwaas waxay ahayeen qaar ka mid a dadkii ka qayb galay munaasabadda ciidulfitriga oo maanta halkan ugu dabaaldegayay horumarka TV barnaamijyo kale oo ciidda ku saabsan ayaa sidoo kale uu maaragtaa uu idin soo gudbin doonaa bal markana aan waxaa jira dad kaleoo halkan ayagana ciidda ku cibaadaysanaya bal waxaad iga warantaa ciid wanaagsan ciid wanaagsan dadka farxadda ciidda bal ka waran maadaama munaasabadda ciidda lagu jiro horta waxaan salaamayaa ummadda nabi maxamed meel kastaay ku nool yihiin adduunka kulli caam wa antum bikhayr aada baa loogu faraxsan yahay halkan toronto aadaa looga ciidayaa waa ujeedaa masaajidada buuxaan maasha allah ta ciid wanaagsan everybody waa tahay ciid wanaagsan sidoo kale horumarka TV waxayna leeyihin ciid wanaagsan waa ujeedaan caruurta iyo dadka dhammaantood maragtaa iyo haweenka oo ciidaya raggana halkan ayay ku ciidayeen dabcan munaasabadda way socotaa waana laisugu hambalyeyn doonaa guud ahaan muslimiinta ciida sidaa darteed horumarka TV cabdikariim oo halkan jooga iyo dhammaan bahda horumarka TV waxaan idin leenahay ciid wanaagsan barnaamijyo kale ayaa dabcan filinaysaan maadaama laga baxay bisha barakeysan ee ramadaan oo horumarka TV idin soo gudbin doono tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu